saabsana maanta isugu nimi inaan daha furno qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad ee aan rabno shaqadiisa hadda inaan bilowno. Qorshahan waa qorshihii sagaalaad ee Soomaaliya xorriyadda u qaadatay, waana qorshihii labaad 1990 ka bacdi. Marka qorshahan waxaan rabnaa qorsho waddanka oo dhan laga iskeeno xogta, dadka tala la weydiiyey, Soomaaliya daleydood meel kasta jooga la soo wareystay, la weydiiyey waxay baahidooda tahay iyo waxay u baahan yihiin inay ku qortaan. qorshahan wuxuu noqonayaa qorshe shan sano soconaya. Marka wuxuu bilaabanayaa 2020 ilaa 2024. Wuxuu bedeli doonaa qorshaha hadda jira ah 2017-2019 oo hadda qiimeyntiisa dhexda marayso hal sano noo hadhay. Marka qorshahan insha Allah rajeynaynaa inuu noqdo qorshe Soomaali oo dhan laga soo reeyay xogtooda iyo waxay rabaan waddankooda shan sano soo socda inuu qabto iyo sidii dowladdu shaqaynaa. Marka qorshe shan sano ah weeye oo kaamil ah, waxaan rabnaa inaan hawshiisa bilowno hadda insha Allah. Hadda waxaan soo diyaarinay siduu u ekaanayo, laakiin xogtiisa waxay ururinta gobol walba la tagaya, degmo kasta la tagaya waddanka. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ka soo qorno ahmiyadahooda iyo sidii rabaan waddanku inoo ekaado, iyo qorshaha rabaan dowladda ku shaqeyso, dowladda soo socda Soomaaliyeed iyo maamulka soo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in waddanka laga hirgeliyo, noqdo kanayso dowladda ku shaqeynayso, hay'aduhu ku shaqeynayaan, dadka adduunka ka yimaada waddanka ka yimaada ku shaqeynayaan. Qorshihii dhammaa qaranku noqonaya haddii Allah.